maayirka magaalada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ciidanka dabdamiska degmada Ceer Gaabo oo dhawaan tababar uu Hargeysa ugu soo xidhmay kuwaas oo ku soo laabtay haatan magaalada Ceer Gaabo waxana kulankaasi goobjoog ka ahaa bara saabka gobolka Sanaag oo goorayna waxa halkaas ka hadlay isla markaasina mas'uuliyiinta uga warbixiyay xaaladda ciidankooda mid ka mid ah dhalinyarada ciidanka dabdamiska magaalada Ceer Gaabo xal wareysigay ugu noqonaya anaga waa naga warqabteen in gudoomiye waxaan ku maqnay tababar tababarkaas oo aan soo barineynay sidaan bulshadeeda nafahooda iyo hantidooda iyo maalkooda aan u badbaadin lahayn insha Allah maasha Allah uu noo soo dhamaaday tababarkii waanu soo baxnay maantana waad ku mahadsantahay mudan eegayna gudoomiye casee maxay tahay ah inaynu saxal wareysano oo xaaladeenu hadba halkay marayaan iskala socono aad baan uga mahadcelinayaa maxay tahay gudoomiye sida wanaagsan aad noo soo dhaweysay maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa geestooda halkaasii kula dardaarmay dhalinyarada ciidanka dabdamiska ee degmada Ceer Gaabo ee tababarka ka soo laabtay maanta waxaan la joogay ciidanka dabdamiska ee caasimadda ama gobolka Sanaag waxaan soo dhoweynaynaa qalbi furan maan ku soo dhoweynaynaa soo dhowaanad in leenahay wixii arrinna waan ka tashan doonaa wixii naga dhimana waan raadsanaynaa saas ay noo ballana maantana insha allahu tacaala waynu wada qadayn doonaa aad baan idin soo dhoweynaya ciidankii dabdamiska 25-ka dhalinyarada ee tababarka kusoo dhammaystay Hargeysa oo idin soo dhowey waxaan leenaa gamca furan kusoo dhawaada aqoontii aad soo baratay maan rajaynaynaa insha allah inaad gobolka kaga hawlgeli doontaan waxaan filaynaa waxyaaba badan kolleyto waa inaga yara kala dhidhniman yihiin markan hadda hoos isugu yar warwareysanay qalab badrinidi ka dhiman yahay waxyaaba aad ku hawlgeli lahaydeen way jirtaa waxna meelahan aynu kolley ka farsamayn doonaa wixii kalena maxaan ku dhacay ciidanka dabdamiska taliyaha iyo madaxda sare ayaynu kala hadli doonaa wixii naga dhiman sidii loo maxaan ku loo qaban lahaa loo keeni lahaa intay naga dhiman iyo sidii aad u heli lahaydeen center guud oo aad yeelataan ama xarun guud oo xarunta dabdamiska degmada Ceer Gaabo ama gobolka Sanaaga sidii loo heli lahaa taana waynu ka hawlgeli doonaa cabdiraxmaan axmed ilsar saab tv Ceer Gaabo.